بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرداي سؤال وهذا ومركلا إيو مقالد إني أي نكاك شقين إني امتحانات كاتشابريد السمار إلى أن دوكسيغا سرعي دوكسيغا دحو إن شاء الله تعالى دوكسيغا دحو ما أنتو حين سوغا أنتونا امتحان كي لابكون إيو لباتن إلا لابكون إيو كوبي لاتن لقاضي أما لابكون إيو كوبي لاتن امتحان كي لقاضي ساينسكا مادة ساينسكا إن شاء الله تعالى كشغين دون له كل إنستركشن إسكا عامة المامها إن شاء الله وإسكا أخرصن دون تال وحوي امتحانكو كوبي تون بيتش ويان بالغوري لباقي بودانكو كوبي هاي دمان سؤالو هردان نكا شوا بارت 1 بارت 2 وحي أغسترا انتا دمانو أغسترا بابر إسكا وراقها ديراتكا يو وحوي موبيل كوالا موغلا بالغوري هذا انتا سوا إسكا هردا سؤال إن شاء الله تعالى كوب بلا بدونا بارت ونكينا أما قيبتي نوغو الرئيسة قيبتي نوغو الرئيسة بارت ون أو multiple choice كوى سؤالها كد غرضا بحل قولي which of the following is not a function of the skeletons for humans كون صوص عدا كيبان كاميدا هين بلغو شقوينكا حبلسكا ديف وحوي حبلسكا محوها هاي قلفوفتا كون صوص عدا كيبان كاميدا هين بلغو محي شقوينكا محي حبلسكا قلفوفتا كو supports the body شركة وعاوية تاسويكا متوا صحويا it protects the fetal organs وحاويلا ليا حبناها مهمكا تاسنا وصحويا وكمد وشقوين كو قبتويا وحبناها مهمكا ويلا ليا حكمدا دوادنه يو سنببادا يو محوهاي ايا كمدا يو برين يو مسكح ذي يو كواسا كمدا and تصدحات سيدة وحكولا it stores mineralis in the body وحوام حي كايديا محي mineralis كما معدنها تشركة كتيرانا وكايديا تاسنا واسحويا it is dangerous to say to some parties هاو خطركو يهي محي قيبك ومحي مركا some parties قيبك كميدا شركة مركا تجواب تقلبكا ايان كميدا هنشقوين كيسوحوي وديدوين جوابتي أن الصح دي مركا وحنو غانا سامحي وحوي وديدة جوابتي مركا دوران نوم حي وديدة ويان سؤال شكو حكتا the female part of the flower consists of قيبتها وحا قيبتي سال ددي وحيكو كومنتي بالقول ovary stigma style all of the above جوابتي وحا صح دي ومحي all of the above ويان دمان تودوك كومنتي انتا بوكو كوبي and which of the flower is correct كون صوص عدا كيابا صحا كو ارتريس كو بالقولي هل بولياش كاري وحو قادن بروديكا تو ذا هارت ونها يقادن بيد واحد كل ذا فينس ارورياشو كاري اوكسجينيتد بلود وحي قادن ديغا ما مخي اوكسجين تري تو ذا هارت ونها يقادن مركا تاسنا وا مخي صح ما تا هرنا صح ما تس ارتريسكو وا مخي ارتريسكو بالغد هل بولياشو كاري بلود فروم ذا from the lungs waxay ka soo qaadan dhiiga maxay sanbabada ay ka soo qaadan taasina waa qalad waayahay finisku waa maxay arorayaashu carry blood to the heart wadnaha ayay ku celiyaan baa lagu marka ay u qaadan maxay wadnaha ay u qaadan bimaana wadnaha ay u qaadan maxay dhiiga waa sax weeyo tawab saxdi markaas waa maxay waa dhiiga weeyaan oo waxaynu kala ogsoonahay arteriesku iyagu from the heart ka soo qaadan to the all parts qaybaha kale ee jirka oo dhambi gaarsiiyaan and waa maxay fiinisku iyagu waxa qabtaan return blood iyagu dhiiggii dib ugu celiyaan to the heart wadnaha marka jawaabta saxda intan ee waa maxay statement iskeena halkay noo yaala ama waa maxay amla jumlada halkay noo yaala ta saxdi waxa noqonaysaa dhiigii noqonaysaa ta afraad the type of the bullet pollutants towards or include waxa kamida yani noocyada yani wasakhayaasha biyaha macna waxyaabaha dakhaya biyaha ee wasakhaya waxa kamida crude oil spirits of sea west water arid A and B none of the above jawaab sax ah ma tahay noqono sax maxay marka A and B ba ayaa sax ah oo waa C de weyn marka and why water west water to arid in B hi waa xaw sax ama qash lagu daro iyo crude oil ka inta baa labadaas waa maxay way wasakhayaan marka B talixaad which ta waxa su'aash shanaad which of the following are not chicken disease kuwa soo socda kaabaan ahayn baa lagu yiri xanuunada digaaga ku dhaca marka kaf diyaar hiya loose external polysaccharides and
إني أهرت سؤالشان وحبطن باك قلدن سؤالشان وقلت سيدي دبا صوبتوا دي وحال خيا لوردن حانونا ما هوا إيه وحوي وكف diarrhea loss يا external suckers دي وحو نقن يعني مركوا محي وا علامة دويا لوس كو كلا واحد وا وا الله يسبي لم يتو معنا وا انجرتي external blood suckers كنو حنا قريا يعني وا كو ديبدا انت بدن النيف كده كي ما تو وديك كشقة يدبد أنت بدن دشة دشة واحد وي كشقة مرك على سؤال سؤال عن شلين تيو كله فليس تيو كله يا أي الله ميدا ده مرك كواس محنونا نقرا يعني كوا الكنيا حنونا ما نقرا يعني قارنوا على مدو قارنوا نولا يا المرك مرك ده سؤال شيء نسيه ده بتوه تري قلب بيتها سؤال شو مسكت بودنا سؤال شو اللي حد which of the following are diseases كون صار صعدة كبا حنو نضا أيوة محي أيوة جبتهاي إن واحوي لسكا ومحي تلا على مركا ما مس لسكا مسوى تي بي مسوى تيتانس مسوى all of the above the mental wear the mental hair ويتهاي إن لسكا تلا على مركا وي سؤال شو تضباط which of the following is a toxic cigarette toxic cigarette نوع محي مركا كابا عبال قولي مرات مسي نيكوتين مسي بي ان تي مسي وان نون اوف ذا اباف مركا بي واحد نغنسا سي دو ان واحد نغنسا بي ان تي بي نغنسا مركا بايتا مركا انت بدن مركا قلا دير باكو يرشيرو او ان دي رادكا يو نيكوتين مركا قلا دي سومالي كو غريسي بايتا او لو قريب مركا لكن واحد نغنسا اون اي ان بي بي ايا صح نغنسا الخاص اي ام بي ويهي the benefits of breastfeeding for the baby includes ان وحا كميدا لو غري فايدوينكا ناس نوجينتو اي المها ير او ليدahay وحا كميدا هور كو breast milk عانها ناس كو بال غور كونتين وحي كو كونتينس وحي كو كوبين دي بي بيس اميون سيلز دفاع وما حي ونوجيدا دفاع وما حي المها ير waxa kale ka koobin breast milk caanaha naasku beer gur containers waxay ka koobin yihiin support minerals macdano ama xilma yar caawiya breast feeding qudin ama naas nuujinta contributes birth control method waxay ka qayb qaadataa markaas waa maxay control method kibi ka qayb qaadataa habki dhalashada dhiid waxay ku leedahay breast milk spare for babies development waxa uu xuntay markaas waa maxay ilmaha yar koritaankiisa jawaab saxda markaas waa maxay waa diida weyn waa yahay kelanka marka the benefits ki marka faa'iidooyin halka marka aniga qalad imtixaanka qaladaad badan baa ku jira marka su'aashan inka qaladaad badan baa marka ku jira afarta marka imka doorasho marka halkan not baa ka maqan en marka is not aan kam ee waa marka halka wax ka noqon marka is not baa ka maqan marka aan kamid ahayn marka not hadii hadhuto la raaciyo keeban kamid waay intan kale saddexdan horaba waa faa'iidooyinkeedii ay leeyihiin caanaha naasku deed adiga caqliga maskaxda dad leftaad ka shaqeysiiso دي عنا الماء يرو الناس كويدة كهلا أو دفاع وكهلا الماء يرو وحبا لا رات دي تلا إن تلا الكوح كغث وحوي الماء يرو وفلان أو دفاع يسكر وقعد أو كغيب قط الماء يرو وحوي ونحن نبلا نسك دفاع دي وعنا الناس كويدة الناس يو سدوا كلام منا راس كوتشان دي شركة عاوية وح كذا كغيب توا محي breath control مثل كنوع كغيب قاطها إن marka qodobka ugu dambeeyay kamid ah is not aan kamid ahayn marka benefitska jawaabta saxda marka dhiid noqono sax hadii halka marka not baa ka maqan marka sida ugu garo baraarusanaad imtixaan laba kun iyo toddoba tan qaladaad badan baa ku jira waayahay one bacteria multiply in 40 minutes hadii bacteria wax weey 40 minit ay waa maxay ay wax weey ku badato baa lagu dhahaa mana bacteria kan derbi imisa bacteria marka samaysmeen dawa afar weyn marka 20 kii waxay sameysaa 20 minitba laba sameysma 20 kalena markii laba sameysmaan marka waxay noqonayaan 4 markii 40 minuteski imsa sameysmay baa lagu dhigaa waa 4 weyn markii 20 kiiba laba yihiin marka day labadoodii la isu qaybiyo
20 marka loo qayb 20 marka loo qaybiyo marka 40 marka 40 40 loo qaybiyo 20 taa waa 2 2 power 2 na waa maxay hadii nidaano 4 weeyaan marka 4 bina noqono salkaasi jawaabta saxda marka waxay noqonaysaa waxaynu noqonaysaa markaas waa maxay waa b da weeyaan jawaabteena saxda markaas waa maxay waa b da su'aashu ku xigta appreciate steps to prepare farm land include waxa kamida baa lagu yani marka tusaalahan land preparation kii la sameeyo dhulka la diyaarinayo waxa kow waxyaabaha la sameeyo waxa kamida baa lagu kow to cut down trees and grass in la jaro marka cawska iyo dhirta ay waa maxay aan faa'iido lahayn meeshii ay ku taala dhan in marka la jaro maxay trees dhirta and grass iyo cawska iyo doogii oo wixii in laga jaro marka laba biid waxay ku leedahay plants and grass in la maxay la beero marka dhir iyo maxay caws marka sida waxay siidna waxay ku leedahay plant weeds organize land in la maxay weeds ama haraaramihi laga beero marka not clearing farmland in aan laga nadiifin marka oo laga hagaajin ama laga kala garaynin dhulkii beerta ahaa from plants dhirta and grass iyo cawska ama dooga which have been cut tare marka geedihii iyo dhirtii la jaray ee beerta laga gooyay degufidii laga saaray wixii oo dhan in wax weey aan meesha laga kala argalaynin oo aan laga nadiifin marka jawaabta saxda marka waxa noqonaysa waa eeda weyn eeda sax waa yahay which of the following is not chemical change kuwan soo socda kee baan ahayn balugu chemical change isbeddel chemical a paper which is pen warqad la gubay ama warqad gubatay melted ice baraf waa maxay dhalaalay magnesium ban with oxygen magnesium ma lagu gubay waa maxay oxygen calcium reactive with hydrochloric acid calcium waa maxay la falgashay hydrochloric acid jawaabta saxda marka waxa noqonaysa waa maxay dawaabiido barafka waa maxay dhalaalay isagu waa maxay chemical ma noqonayo kuwa kale intooda kale way noqonayaan waa chemical way noqonayaan waa yahay su'aashii nagu xigta filtering method is used waxa la isticmaalaa habka waa maxay kala miirida ama shaandhaynta wax la yaqaano filtration key waxa la isticmaalaa baa lagu dhiis marka goorma one mixed items are different in size marka la isku daro waa maxay shayo xagga seys ahaan kala duwan ma solids which are not dissolved in water marka la isku daro waa maxay adkayaal aan ku milmin biyaha ma one object is lighter than the other marka walax kale ka fududahay the other ay ka fududahay two liquids dissolve together marka aad jawaabta saxda waxa noqonaysa waa markaas waa maxay waa b da oo waa solids which are not dissolved marka waa maxay solids ka marka la kala saarayo aan biyaha ku milmin ayaa filtration ka la isticmaalaa imku tusaale ahaan haddii dhagaxaan iyo biyo la isku daro dhagaxaanta iyo biyaha filtration marka la sameynayo ama la kala shaandhaynayo de waa maxay dhagaxaanta biyaha kuma milmaan maadaama in dhagaxaanta biyaha kuma milmin filtration waa lagu samayn karaya oo la kala reebi karaya habkaasaa la isticmaali karaya marka goorta la isticmaalo waa goorta way the smallest particle of matter is known as waxa ugu yara waa maxay qurubka ugu yara ee matterku ka kooban yahay waa maxay electron ba mise proton mise waa atom mise waa neutron waa atom weyaan su'aashu inagu xigta citric acid is found citric acid waxaa laga helaa baa lagu soor milki way soor milki soor lemon gravies black tea markaa waxaa laga helaa wax weeye soor lemon ayaa laga helaa markaas waa yahay the acid that is found in car battery is known as acid-ga laga helo battery-ga gaadhiga loo yaqaan ama nitric acid ba mise hydrochloric acid mise sulfuric mise ethanol de waxa weeye waa maxay waa sulfuric acid weeye waa sida su'aasha ku xigta carbon iyo oxygen ba la isku daray carbon dioxide ba soo baxday the type of this reaction nooca reaction kar waxa weeye waa lagu displaced reaction direct reaction separation reaction none of them de waa direct reaction weeyaan waayo meesha reactant iski ba si toosa waa maxay ayaa u falgalay markaas si u sameeyaan product oo kuwan waa reactantiski carbon iyo oxygen waa reactantiski kuwan dambana waxa waa productigii markaa
مادام يوغا محي رياكتن تيس يوغا محي اي رياكتن تيس كي سيتو صوفال غلين او محي ايو سمين كومبينيشن او سمين تي وحو وحو قدن بي امركا حنا غانا سمركا سوا محي و دايركت رياكشن وين سؤال شكو حكتا كوفالنتي بون كوفالنتي بون كاما طبار كان كوفالنتي كالله يقانو كونكت سوحس كوحرا متل ينن متل two or more atoms of a metal labiyo wax ka badan oo atom yah oo metal weeyba two or more non metallic atoms labiyo wax ka badan oo waan baxay non metallic ay isku xiraan minan of the above jawaab saxda markaas waa maxay waa sida oo wax isku xiraan non metallic bu markaa ayuu dhaxeeyaa marka dabarka u dhaxeeyaa non metallic ka ayaa la yaqaan covalency bond which of the following is a property of a piece kuwa soo socda baa lagu yiri kuwaanka halkaasna not baa ku jirta which of the following is not halka not baa ka maqan marka not is not imtixaanka wax badan baa ka qaldan sababta halka not uga maqan tahay inuu arki doono oo fiirsado imika haddaynu sidaaba ku diino inu idhaahno which of the following is a property of piece astaamaha biiska kuwaba kuwa soo socda keeba kamida baa haddaynu idhaahno tusaale ka soo qaad The basis ku horta litmus paper ka meena red litmus paper ka meena blue bedelin de blue bedelan waa sax weeyeen waa yahay meena acid level green say u sameeyeen water iyo salt de waa sax weeyeen hada bul fiisalka waxa ay waa yahay they have sort test waxay leeyeen maxay dhadhan maxay ee dhana ayuu maxay ee dhanaan markaas and diidna xukula they have bitter test waxay leeyeen dhadhan he qaraad marka jawaabta saxda sidi noqonaysa laana saddexdan kalaba de waa maxay astaamaheedii bay ka mid tahay marka halkaas waa inaad not ku jirta marka marka halkaan imtixaanka ku leey qaad baa ku jiray not baa ka maqan marka halkaas marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa maxay sidi noqonaysa oo noqonaysa maxay marka they have sort test sort test waxa iska laha maxay acid ice kale acid waa maxay yadoo waa sort test dhadhankeedu base no maxay waa onka waa bitter weyn base waye hadda waxa lagu wan acid react with base marka acid iyo base is la falgalaan the result marka natiijada soo baxaysa maxay noqonaysaa salt and water ba soo salt hydrogen soo water and hydrogen soo carbon dioxide iyo water de waxa noqonaysaa markaas waa maxay waa eeda oo waa salt iyo water markaas biyo maxa soo baxaya marka milix سؤالش كو حكتا attractive force between positive ions of metal and negative ions of non-metal is known حوق يسو سو جيدا شاو دحايا ions كا positive كا هي بر metal كا يا negative وام ions كا non-metal كا بحالا يغانا مكو فعلا انتي بوما مسو ionic مسو metallic بوما مسو انا دواق وا ionic ionic وحو دحايا وان metal ين non-metal مرخا طبر خاطو بو دحايا metal iyo waa maxay yenan metal haduu dhaxeeyo markaas waa maxay wuxuu noqonayaa markaas waa maxay waa ionic bond markaas hawada la socda tasoma hawada la socda tasoma okay a piece of metal is put on the burning candle shamac gubanaya waa maxay ayaa la dul dhigay qurub yar oo waa maxay oo bir aba la dul dhigay which of the flow is correct hadaba kun soo socda kee baa sax su'aalan bir ay muxtaan tan bir yar soo qaadno in birta dab dul qabano ama shama baxay ama dab guban ama dab caadi oo baxay hadin birta dul qabano hadaba kun soo socda kee baa sax ko heat kulku baa lagu baas istir wuxuu dhaxmaraya metal birta bimaana baas istir wuxuu uga gudbayaa birta birta wuxuu uga gudbayaa habka loo yaqaan by conduction waa maxay gudbida metal birtu contracts way isku soo ururaysaa marka dabka la dul qabto ma heat ku baas shuru wuxuu birta ugu gudbayaa waa maxay uu habka ugu gudbayaa way by radiation habka la yaqaan ka ma heat kulku baas shuru it by convection habka isla baroga ayuu ugu gudbayaa jawaabta saxda markaas waxa noqonaysa waa maxay waa eeda oo waxa noqonaysa heat wuxuu ugu gudbayaa by conduction habka la yaqaan gudbida weeyaan okay radiation ka habka loo yaqaan isagu waxa weey de radiation iyo convection iyo conduction waxay ku kala duwan saddexda conduction hadaan maqasho waa habku waa maxay heat ku ugu gudbo solid disk adkayaasha marka imka solid disk iyo kala soo aan bir iyo kala loo soo qaadanay marka heat ku gudbay
radiation kuna waa ka ahaa waa habka salaan ilayska qoraxda ama iftiinka qoraxda falaadha cadaadu wixii lagu soo gaaray habka loo yaqaan radiation convection kuna is laba rugiyo waa habka liquidiska dareerayaasha iyo gaasiska labaduba habka waa maxay iyo heatku ugu gudbo ayaa loo yaqaan convection is laba rug marka ah way hadaba jawaabta saxda markaas waxa noqonaysa waa maxay waa eeda oo ah maxay heatku ugu gudbiya birta wuxuu ugu soo gudbiya by conduction of is laba rug sound jabaq travels fast wuxuu si dhaqso ah u dhaxmartaa maxay vacuumka mise air mise solidiska mise liquidiska dawaxu waa sida oo waa solidiska way yahay su'aashay noogu xigta if a bar magnet is cut into two pieces hadii bar magnet ama waxay birlab sida waa maxay u fidsan hadii laba loo kala qaybiyo eega ta halkaasina waa norus halkaasina south bay sorry halkaasina waa maxay halkana waa south hadii markaa laba loo kala qaybiyo deemeyna laba isleegu noqonin oo labadii dhinac isleeka war maxay kana norus buu yeelanayaa kana south kana norus iyo south labadii buu yeelanayaa marka waa maxay jawaabta saxda markaa waxa noqonaysaa meesha ay noo taala hadii labadii birood markaas kow waxaa lagu yidhi markaas each piece of become weak waa maxay urub kastaa wuxuu noqonayaa become weak buu noqonayaa both pieces lose their magnetism waxay luminayaan markaa labadii cerfba waxay luminayaan maxay magnetismkoodii ayay luminayaan birlabnimadoodii bay luminayaan one piece become strong ma mid baa noqonaya maxay markaas waa maxay mid xoogan while the other become weak halka mid kalena noqonaya mid daciif ah dhiiduna waxay kuleedahay two magnets are created jawaabta saxda markaas waxay noqonaysaa two magnets are created laba magnet oo cusub markaas sameeya ayaa wax weyn ayaa sameysmay markaa way potential energy and kinetic energy are collectively called markii yani potential energy iyo kinetic energy tamarkaysan iyo tamar socod labadaas markii laysu geeyo maxay isku noqonayaan markaas kinetic energy iyo mechanical energy mise potential mise mechanical energy weeyaan which of the following is an example of eye defect kuwa soo socda kaba lagu dhaa eye defect markaas tusaale waa markaas bakooradii marka ma eye lens ba mise waa iris of the eye mise waa trachoma mise waa retina dawa trachoma markaa the part of the human eye which that becomes smaller in bright and enlarges in dim light is called waxa lagu dhaqayta isha kamida wax weyn noqonaysa smaller in bright marka waa maxay iftiin badan marku jiro way yaraanaysa marka dim light uu jiro iftiin yar iftiinkuna uu yar yahayna waa maxay enlarges way weynaanaysa marka qaybtaas qaybtee ee retinaha mise waa lens of the eye mise waa cornea mise waa pupil waa pupil kada markaas way su'aasha ku xigta the distance masaafada traveled by an object in a specific direction is known as ma distance ma mise speed mise displacement mise velocity jawaabta saxda markaas waxay noqonaysaa waa maxay markaas waa displacement oo waa sida weyn markaa waa displacement waa yahay the soles of the tires are grooved made rough the advantage of this reduce friction to increase life span of the tires for decoration to increase friction waa dhiida markaas waa to increase friction markaa des daloolada yare uu leeyahay tyre ku samaynaa arkin tyreku markuu soo wareegiyo wuxuu leeyahay daloola girgirre yar tusaalan tyreku markuu sidan yahay waxaa loo sameeyaa girgirre yar oo saas wada aragteen tyreku leeyahay markaa girgirrada yaryar ee uu leeyahay tyreku ama tayrka saa ugu samaysan qaabka ugu samaysan tayrku markuu sidaa yahay adiga arkay dee dhexda lead ba saa uga mara hareerahana girgirre yar buu kula leeyahay oo dhinacyada ka marmara halkaasaan idiin soo dhigi doonaa solis of tyreska iyagu wax halkaasaan sawirka idiin soo dhigi doonaa faa'iidaday markaa leeyihiin maadaama groovid yihiin macnaha ma maxay made rough sabab maxay sameeyaan marka to increase friction su'aasha sagaal iyo labaatanaad when the image of the body is formed in front of the retina the defect is called
هذه صور حقوقها رسمة اسمه مركا رتينها حقوقها رسمة اسمه لفكتي قم مركا محررنا مركا ما قول فيشن با سوى ما فور سايتيد نسبة سوى نورمال فيشن باش ام سوى شورتي سايتيد نس ما أركتي ما أركتي في عنبا مسوى أركتي مسوى حوي و سوى نورمال فيشن مسوى شورتي قابل مركا أركتي قابل مركا مركا سوى بتصح دي مركا قاسة مركا سوى محي و شورتي وين و acceleration of the body is given by واحد نسيه مركا ساي هل كان مركا قلا دير باك جري امتحان كرلي نوم مغضو واي هاي امتحان كرلي نطان اني نغنس سعيش مركا واتن سعيش واتن مركا امتحان كرلي نوم مغضو وايف initial velocity لو قشرة فين velocity لو قيبي time كم average velocity لو قشرة فين velocity لو time لو قيبي من initial time لو قشرة initial velocity لو time لو قيبي ما و final velocity لو قشرة initial velocity لو time لو قيبي ما جواب صح ده مركز وام حي ودي ده مركز جواب صح ده دوران ده مركز وام حي ودي ده